بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا ونكسان إذي لحان تيم بدا وضا يال كسو دوادا وراركي وقود دنبيي مقالدا مقدشاء عاصمة دا صوماليا و تان إيا شالي باي كتاق نايين ربشدو إيا دقالق عانك هادا لاها و صبابي دمشا إيا داوع با تاليه دقمدا بوليس كا دقمدا شيبس أيا لا شايغين وكا قوستي دولادا فضرالكا كونا بيري عيدا مدا ديدان مدا كرارسيقا كاتر سان ملتاريقا صوماليا كونا سوغان qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho sidoo kale ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ka jooga Beledweyne ayaa ka hadlay ciidamo la sheegay in ay Muqdisho dhankooda u soo goosteen isla markaasina dawladda federaalka ay dagaal kula jiraan waxaana halkaasii ay ku soo bandhigeen boqolaal askari iyadoo taliska ciidamada ee ku sugan aagaasina uu la hadlay warbaahinta isagoo beeniyay in ciidamo ka tirsan qaranka oo ku sugnaa gobolkaasi ay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho aan ku horeyno dhanka magaalada Muqdisho ee taliyaha ciidanka booliska degmada Shibis Farxaan Jaraay ayaa goor dhaweeyay si rasmi ah ugu biiray aagga marinayada oo ay difaac kaga jiraan ciidamada ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee ka gadoodsan muddo kororsiga farmaajo taliya Farxaan Jaraay ayaa hadda warbaahinta kula hadlay aagga mirinayada wuxuuna sheegay inuu gartay wax sax ah kana soo horjeedo gumaadka lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho waa sidoo hadalka u dhigay balse uu ka baaqsaday inuu dadka iyo dalkaba u horseedo dagaal isagoo markii horena ka tirsanaa ciidamada aadka daacadda ugu ah madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu isma dhiibin waxaan arkay in dadka lagu kor dagaalamayo ay yihiin dadkaygii waxaana u tagay walaalahay ayuu yiri Farxaan sidoo kalena waxaa saraakiisha iyo ciidamada booliiska ugu baaqay inay isaga soo baxaan dhanka dawladda isla markaasina ay garab istaagaan dadkooda sida uu hadalka u dhigay taliya Farxaan waa taliyihii ugu horreeyay ee degmo ka tirsan magaalada Muqdisho taliya ka ahaa ee ku biira in tii ay rabshaduhu ama dagaaladu bilowdeen ciidamada ka soo horjeeda dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya soo dhaweyn diiran ayaa taliyaha loogu sameeyay hoy aan la magacaabin ka uu yahay ayna ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo u badan kuwa aan dirays xirnayn isla markaasina ku hubaysan qoryaha iyo noocyada hubka kala duwan si kastaba ha ahaatee balan idin kala dhexbaxo hadalka uu warbaahinta u jeediyey taliya Farxaan Jaraay iyo waxa uu ka yiri soo tagitaankiisa uu ka soo tagay dawladda federaalka kuna soo biiray ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga dhammaan waxaan ku baaqayaa waa u jeedaan magaalada Muqdisho dhibaato ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaato ka taagan waxaa waaye raadi Muqdisho khaasatan gobolka Banaadir dad ku nool waxaan u sheegaa anigu isma dhiibin laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan karta waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo hadafka dagaalka uu yahay mid siyaasadeysan marka siyaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tagay shaqadii aan hayay anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis aan uga tagay wax meesha yaalo waaye marka waxaan garab istaagay walaalahay waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska rag saaxiibaday ah inay soo garab istaagaan oo cadowga waddankaas aan ka sifeyno waan salaam aa dhammaan saxaafadda midkaleena ma ogol wayay haddii aynu intaasi uga soo laabanno arintaasi magaalada Muqdisho iyo taliyaha ka soo goostay ciidamada dawladda federaalka waxaynu haatan eegaynaa ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan
gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aysan jirin wax ciidamo ah oo ka soo baxay furimaha dagaalka, isla markaasina haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta 27-aad oo aagaasi gobolka Hiiraan ka howlgalaya ayaa askar fara badan waxa uu kula kulmay mid ka mid a xeryaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin, wuxuuna sheegay in aysan jirin ciidamo dowladda ah oo ka goostay gobolka Hiiraan islamarkaasina aaday magaalada Muqdisho kana dagaalamaya halkaasi iyagoo la dagaalamaya, siduu hadalka u dhigay isla ciidamada dowladda. Ma jiraan, ayuu yidhi, wax ciidamo aan ognahay oo halkan ka goostay. Ciidamadu waajibaadkoodii ayay gudanayaan, islamarkaasina awaamiirta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada ayayna ku shaqaynayaan, ayuu sii raaciyey taliyaha haysta qaybta 27-aad ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, islamarkaasina waxay sheegeen in ay difaac ugu jiraan ururka Al-Shabaab oo geedahaasi u muuqda ku sugan, islamarkaasina aysan haatan diyaar u ahayn in ay furaan furimo kale oo dagaal. Taliska ayaa waxa uu ku baaqay ciidamada noocyadooda kala duwan inaysan ka qayb qaadanin siyaasadaha isdiidan, islamarkaasina ay ciidanku bannaanka ka joogaan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Roble ayaa isaguna dhankiisa xabad joojin ku dhawaaqay, waxa uuna shir degdega la yeeshay xubno uu kula yeeshay goor dhaweyto oo 4 ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada Muqdisho iyo shir degdeg ah oo la isugu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Roble ayaa hadalkani jeediyey kadib markii uu galabta la kulmay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho 24 saac ee ugu dambeysay. Wuxuu sheegay inuu ku baaqayo in si degdeg ah ay u soo qayb galaan waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiinta, kaasi oo u sheegay in xaaladda lagu dejiyo laguna arrinsanayo amniga. Waxa uu sheegay inuu ciidanka farayo sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaasina aysan siyaasadda ku milmin. Hadalka ka soo yeedhay Roble ayaa waxa uu durba hareeyey su-aalo badan oo dadku ay iska weydiinayaan sababaha uusan ula kulmin dhinacyadii ay dowladda ishayeen, iyo waxa uu u soo kordhin karo shir aanu kala tashan ama kala shirin mucaaradkii. Tan iyo markii ay xiisadda colaadeed ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Roble ayaa waxaa lagu dhaliilayay inuusan ahayn shaqsi go-aan qaadan kara si uu u badbaadiyo, aan idhaahde, magaalada iyo shacabka ee magaalada Muqdisho ee xaaladoodu ay kasii darayso. Kadib dagaalkii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo duubay muuqaalo uu xalay ciidanka ku farayay inay gutaan waajibaadkooda, ayna la dagaalamaan dadka wada khalkhalka amni, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi oo ka cadhaysiiyey mucaaradka siina fogeeyey rajadii laga qabay xal laga gaadho xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo kan la mid ah. Wabahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa fiya manila.